السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أول أكسن إدي لهانتين بملك ستوى جوكتان كسو دوادة سومالي تي في أو ستو سيدين كغي ملي جيما غالة من يابوليس قول كمينة سورة دالك مرايكان كا مانتان وحين ودين حينا برنامج قارة أو إن الكوار يسنينو وزيركا وزيركو حيانكا وزاردة شقالي سنت يكب انت دقالها اي من السوتا وزير عبدوهاب محمد او مانت برنامج كمارتين نوغوه سياد لسعوتان عبدوهاب وحو جغدا سيهايي ان مدى اسي تمريريه حدا سيوحا الله عيمي سي رسمي اه انو شقادا سيهايو هذا ما وحينو كوري سندونا شقادا حفيزكا يا شقادا قار احان اساقا لوح الساري ايو وحياباها اي دادك الصوماليات اما دادك السوغلوتيقا اما امغرانتيقا يكفا اي ذكران عبدوهاب كسولو برامجك ودوها شكرا thanks for having مرلوات أدنى وفرح سنة هاي مانتي مانتي كينا. سيدو كلا نجانا واتكم عسنتا إن أدمان تستوديو نوصل بقتي. داود البرامج كوحدة لتسعين يعني قاعد تفتح شغل مرسل حكى في سبضان وحنا جا عوينيا إسماعيل موسى إذن كنا وحي السؤال واحد نوصل لي كتان برتا فيسبوك أي أحد نجد دعوة إنسان ستوسة عبدها مركب أول رئيسة وزارة شغالي سنت يكب عنده دقالة مركبة كم مغلان وحكى فكرة يعني شقو يلا قالة فربضن إيه ماشي إنه صعدة. marka adiga waxaad tahay wasiirka xogeenka qaybta dadka immigrantiga ah marka xafiiskani muxuu yahay muxuu soo qabtaa right hadii aan wax yar ka bilaabo horta wasaaradu waxay qabato guud ahaan shaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha maxaa isu keenay labadaas kobcinta dhaqaalaha badanaa waxaa keena kow businessyadii kambaniyadii markay soo saarkoodu bato وعنشور بدن أي بحيان ودي مركز دقاله يكر تاسنا وحوض الشقاله مركز ترلا بدس قاب كاسي وزير دو وضع قبتا بس نسيت سي وحي هرمر وجارا وحي بهين شقالة توبرن وديارة مركز شقاله أيان ديارة نينا كدي بحنكور رجينا كمبنية وباهنا سي مركز دقاله قبل كوكب مركز مركز وزير دو ولا بد شق واتاس مركز waxaa jiro qoloyin fara badan ama qaybo fara badan oo shaqaalaha ka mid ah oo hore aan aad tixgelin loo siinin waxaa ka mid ah dadka waddanka soo galay waxaa ka mid ah dadka disability-ga leh waxaa ka mid ah haweenka dad badan oo waxaa jira qaybo badan oo bulshada oo aan shaqaalaha qaybka shaqada aad uga qayb qaadin marka wasaaraddu waxay eegtay maadaama waddankii ama gobolkii shaqaale la'aan ba'an ay ka jirto in qof walba oo awood u karo inuu shaqeeyo qaabku ku shaqeyn lahaa lagala shaqeeyo taas ayaa waxay keentay dadka soo gala waddanka in program gooni ah loo sameeyo laga caawiyo qaabkii looga zuulin lahaa ama looga qaadi lahaa caqabadaha keenaya inaysan shaqo aadin ama aysan ka qayb qaadanin dhaqaalihii gobolka caqabadahaas maxaa ka mid noqon kara hawlaha soo badan yihiin waxaa ka mid ah immigration status-ka oo dadka ay ku rafaadqaan rag fara badan oo waddanka soo gale ama hore sii jooga waxaa jira warqadii shaqada oo kale ka maqan tahay dadkaas meesha ugu weyn oo laga hayso xagga dowladda federaalka state ahaan qof warqad shaqo uma qabani kartid laakiin waxaan ka caawinaa inaan u dirno looyarada waxa ku takhasusay oon kala shaqeyno qaabkay dadkaas u caawin lahaayeen si ay shaqaalaha ugu soo biiraan labor force kama shaqaalaha taas waa mid waxaa ku raacdo language access oo luqadii dhalinyaradii ama rag fara badan oo waxaa jira ama haweenba dhib ka haysto qaabkii shaqada ay u buuxsani lahaayeen ama shaqaalihii qaabku u shaqeyn lahaa ama u fahmi lahaa safety OSHA iyo kale marka waxaan ka caawinaa qaabkii ay luqadaas loogu fasiri lahaa luqad ay fahmayaan language access marka taasan ka wadnaa qofka shaqadiisa uu qabto haduu u baahan yahay in wixii loo jilciyo dad badan oo luqadda ingiriiska aqaana jiro oo laakiin u baahan wixii in loo jilciyo si uu luqadda fahmo uu ma aragtay hawshii si toos ah u qabsani karo marka taasna waa caqabad dadka haysato ta saddexaad waxaan u niraana credentialing laga yaabaa qofka inuu waddan kale kasoo sameeyey shahaado ama jaamacad uu ka wato laakiin wuu baahan yahay si waddankii uga shaqaysto inuu shahaadadii ka dhigo shahaado waafaqsan halkan maraykanka marka let's say qof hore caafimaad xagga uga soo bartay waddan kale oo halkan soo galay waxaa laga yaabaa inuu baahdo inuu imtixaanka halkan state boardka u fariisto hadduu nurse yahay hadduu dhaqtar yahay si uu markaas ugu shaqaysto wixii uu kusoo tababartay statekan waxaa jooga dad fara badan oo soo galay oo shaqaale ah
ولكن أنا هين شقدي أي سو برتين حرف الضوء ده أن كفى إيدي سنين تاوي حكيني زي ستيت كينو لوز كريو about $5 billion وحضر كيسا قف دختر وشقة أوقل من هايو قف نرس شقة أوقل من هايو تاسو حكيني زي إن قفك لعكتو سمين لها وحو دقالها ودك سكردين لها إن كي يراتو وحو مركز أبنية مركز تاسنا وحكيني زي إن حفيس كان لوح الساري إنو كعاويو dadka ka wadanka soo galay qaabkay shahaadooyinkoodaas uga dhigi lahaayeen shahaadooyin ay ku shaqeysan karaan marka waa saddexda caqabada ugu waaweyn ee caqabada farabadan transportation ka kala jira qofka haduu wadanka ku cusub yahay waxa laga yaabaa inuu shaqadi uu gaari karin uu qof ride u baahdo siyo taana waxay keenaysaa in laga la shaqeeyo dadkii employerski dadkii shaqaalaha shaqaalaysiinay qaabkay ugu fududeyn lahaayeen inay ku raacaan basaski ama ay ayaga u diyaariyaan transportation marka caqabadahaas ayaa u badan waxa haysto dadka wadanka soo gala waa tahay xafiiska hadda aad haysid muddad soo haysay si ku meel gaarnimo ah maxaad soo qabatay intii aad haysay dhowrka bilood ugu dambeysay waa su'aal fiican shanti bilood la soo dhaafay shaqada way soo socotay aniisa soo waday oo wada garanaysan shaqo fiican soo qabatay laba sanaba oo soo wadnay xafiiska marka hadda marka lagu wareejiyay waxyaalaha aan focus ka saarnay waxay ahayd caqabadahaas aan ka hadalnay hadda inaan meesha ka saarno marka programyadeena waxay toos u target gareynayaan ama u fiirinayaan qaabka caqabadahaas la saari lahaa marka waxaa ka mid ah educational events aan qabannay dadkiina wacyigelin badan loo sameeyo la yiraahdo horta dibka ku haysto ama caqabadaha ku haysto kaliya ma aha dad badan aan kula qaba qaabkan aad ula shaqeyn kartaa qofkana resource ku ah oo aad wici kartaa navigator haddaad u baahan tahay kugu xirayna marka education events fara badan oo aan isu keenayna hay-adihii la shaqeynayay dadka wadanka soo galay taas ayaan qabannay waxaa kaloon qabannay state-ka gudihiisa waxaa jira ilaa 17 agency wasaarado wasaaradeena wasaaradda shaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha wasaarada farabadan wasaaradda caafimaadka jira wasaaradda beeraha jira wasaaradda waa badan yihiin marka wasaarad walba qorshooyin waxaa jirta ay u sameysay dadka inay kaga faa'iidaystaan marka wasaaradahaas ayaan isku keennay aanu qabannay shirar farabadan oon leenahay qaab midaysan aan dadka u caawino xafiiskana inuu marka central ku ahaado uu isu xiriirintii sameeyo ayaan ku guuleysanay oo hadda waxaa socdaa legislative sessionkii baa socdaa waxaa furan golihii shacabka marka waxaan leenahay qaabkii wasaaradahaas u caawin lahaayeen dadka inagoo midaysan inaan hordhigno qolanka legislatorka si ay u approve kareeyaan waxaana u baahan waa marka xafiiskiina xula shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dhan gobolka Minnesota uu leeyahay okay waa tahay waxaad ka dhawaajisay inaad dadka ka caawisaan saddex shay oo muhiim oo waaweyn baad sheegtay xagga shahaadooyinkooda si ay ugu bedeli lahaayeen ama u waafajin lahaayeen nidaamka Mareykanka haddii dibadda wax ku soo barteen caqabada luuqadda iyo sidoo kale inay say maaragtay imtixaanada u fariisan lahaayeen marka dad qaar waxaa jira weli dhallinyar ah waxbana aan soo baran oo ama shahaadooyin aan wadanin oo skill aan lahayn ay hadda ku shaqo tagaan oo underemployed haddii dadkaasi waqti la geliyo wax la baro shaqo fiican qabanayaan lacag fiican soo saaraan dadkaasi wax muu qabataan aad iyo aad qaybta shaqaalaha oo uu wasiir ku-xigeen waxaa ka ahaan jiray xamse ood wada garanaysaan qaybtaas tababaro fara badan iyo lacago fara badan ay ku bixisaa oo lacagta toos u siinayso hay-ada la shaqeeyo dadka meelo qaarkoodana xafiisa state-ka uu leeyahay sida career for centers-ka oo kale oo Dr. Ibrahim uu lead garaynayay marka waxay sameeyeen programyo qofka haddii uu shaqo heli karin xirfadaha uu rabo inuu barto waxaan sameynaynaa wuxuu la fariisanayaa qof employment case worker ah ama navigator ah qofkaas uu tagayaa waa free bilaash qofkaas uu la fariisanayaa waxyaalaha uu xirfadaha uu rabo inuu barto iyo waxyaalaha uu rabo in laga caawiyo iyo waxa u bilaabanayo kala hadlayaa waxay la dejinayaan plan qorsho qorshahaasoo marka u awoodayo inay bartaan in the short term waqtiga dhow muddo kooban ama haddii u baahdaan inay ilaa bachelor ku sameeyaan 4 sano marka way jiraan qorshooyinkaas waxaan dadka kula talin lahaa inay tagaan career force-ka goobaha career force-ka midka leg street hadda nagu dhow iyo hay-adaha la shaqeeyo dadka oo tababarka shaqaalaha sameeya marka state ahaan anagu waxay shaqadeena tahay inaan aruurino xog aruurin sameyno
ogaano meelaha ugu muhiimsan oo state-ka uu lacag gelin karo oo kala talinay state-ka inuu lacagta meesha geliyo kadib marka tababarkii iyo la talinta dadka ay sameeyaan hay'adaha marka bulshada ku dhex jira oo hooshaas wado okay careers waxa laga yaabaa dad badan aniga kula hadlay waligaa ma gelin marka qofka markuu tago process-ka soo bilaabi kara maxaa laga caawin karaa ma sha Allah qofka wuxuu tagaya address-ka haduu heli waayo website-ka ka heli kara laakiin waxa aad muhiim u ah qofku inuu at least ogaani karo goobta uu ku yaalo marka hadaan iraahno uu tago qofkii meeshii markuu tago ilinka hore waxa jooga qof front desk oo ka caawinay soo dhaweynay waxaad u baahan tahay luqada badan ayay ku hadlaan staffka halka jooga marka Soomaali waa laga yaabaa inaad ka hesho ingiriiska hadaad ku hadlaysana waa sidoo kale qofka markuu la soo dhaweynaya waxa laga hadlayaa waxa hore uu rabo marka la ogaado baahidiisa meesha ay tahay waxa lagu xiraya qof markaas case waa karo hooshaas u xilsaaran qofkaas marka qorshe la dejinayo arin fudud kaliye inaad tiraado meesha san u baahanahay waxa san u baahanahay turjubaanka iyaga ku sameeynaayo dhalinyaro farabadan oo Soomaaliya ka shaqeysa countygana uu sameeyaa meelo farabadan marka goobo farabadan oo qofka goobaha shaqaaleynta way badan yihiin qofka markuu tago process-ka fudud yahay luqadaada aad helaysaa qofka kugu la hadlo program-ki waxa lagu xirayaa qofki case worker-ki from there waxa weeye hoosha way fududaanaysaa okay waata waxa laga yaabaa dad qaar inay maaragtay Soomaalida qaar baa entrepreneurs ee Soomaalida dad ganacsiga ku fiican aad ugu jira marka economic development ee aan kubcinta dhaqaalaha laga hadlayo and funding inuu xafiiska bixiyo ama dadka lacag la siiyo si business koodi ku xoojiyaan haduu jiray ama ku cusub ay ku bilaabaan dhaqaale ma jira marka dadka siisan ama criteria lagu xusho ma jira haday jirto waxaa jiro hadda inta badan qaybta kubcinta dhaqaalaha waxay bixisaa deymo loan marka dad badan ka cabtay deymahaas oo qaar baa interest leh ribada saaran tahay laakiin state ka toos uma bixiyo lacagaha loanka CDFIs qoray la yiraahdo oo state ka dhinaciisa walba ku yaalo ayaa jiro qolinkaas uu qofka ka dalbanayaa business-kiisa in laga caawiyo oo haduu loan u baahanahay grants-ka iyagu way adag tahay marka ayaamahan hadda barigii covid-ka uu jiray dad fara badan oo lacag badan helay jiro wasaaradeena ay wasaaradu bixinaysa lacagahaas lacag ila $10,000 $15,000 dad helay jiro oo inay maaragtay ka caawiso qaabkii dibki uu keensaday covid-ka marka la xirmay roobka laakiin hadda way istaageen qorshooyinkaas waxaa jiro loans oo qofka dalbani karo waxaan hadda ka shaqeynayna waxay tahay kala shaqeynayna legislatorka inuu loans-kaas interest free laga dhigo riba aan la saarin taas ayaa marka isleenahay dadka u furi doonta albaabo farabadan ay ku qaataan deymaha noocaas oo kale waxaa taasii dheer lacagaha hadda qaybta ay u dhiibtay jiro jaamacadda University of Minnesota oo venture capital qofka hadii uu damco inuu la shaqeeyo qof ama company maalgashi ku sameynayo business idea-giisa ama waxa uu sameynayo uu share ayaga siinayo qaabkaas uu ku raise gareeyo lacagta uu u baahnaani lahaa uu marka hoosha ku sii wada marka haduu jiro qof noocaas oo kale u baahan inuu lacagahaas fiiriyo oo uu share siiyo ama uu la shaqeeyo venture capital ay isaga maalgelin ku sameyso uu ka gadi karo business idea-ha uu wato qofkaas way caawineysaa marka aan la soo xiriiro qofka noocaas oo kale u baahan waa tahay hagaa laga soo xiriiri karaa xafiiskiina ku yaala good xafiisku wuxuu ku yaala symbol waa xafiis dawladda ay leedahay qof walba ay imaan kara deed wuxuu ku yaala 180 street east 5th street kawa xafiiska lambaradeena meesha ku qoran yihiin emailkeega waa abdulwahab.mohammed@state.mn.us wana duubantahay seerta waxaan ku qori doontaan meesha qof kasta uu ina la soo xiriiri karaa waxaan u direynaa marka inaan u dirno qolooyinka hay'adaha la shaqeeyo shaqaalaha ama hay'adaha la shaqeeyo business-yada labadaas ku xiriirnaan waa tahay dad waxaa jira wadanka ku cusub hadda soo galay oo sharci aan haysan hadda waxaa la marinayay aqalka hoose iyo ka sareba in dadkaas ay la siin karo ID-ga iyo driving license-ka dadkaas shaqo ma la siin karaa iyagu ma u heli kartaan mise ilaa federaalka ay u soo galato weyn wasan horo sheego su'aal aad muhiim ah meeshana ku jirto warqada shaqaalaha waxaa bixiya qolinka federaalka state kama bixiyo warqada shaqaalaha qofka soo u helana waa inuu process dheer maraa qofki markii hadii aan soo qaadan tusaale dhalinyarada hadda wadanka soo galay oo soo liso xabsiga soo mareen la soo fasaxay lagu yiri banaanka ka sameeya asylum-ki qofku waa qasab inuu xareysto asylum
sagaashan cishaa la siiya sagaashanka cishii gudihiisa waa qofkeenu ku xariista lawyer la xiriira markuu lawyerka la xiriiro uu xareeyo 120 cishe kadib ayaa loo ogol yahay inuu xareysto warqad shaqo taasna sharciyadaasna waxaa dhigay federaalka iyaga ayaa go'aamiyay in waqtigaas uu qofka sugo marka 120 cishe kadib ayuu warqadda shaqada xareeyna waqti bay qaadataa qofka markuu waxaa laga in la siiyo warqad shaqo uu ku shaqeysan karo taas marka way ka duwan tahay laysanka darawalnimada oo hadda House iyo Senate ka labada maray governor-kan isbuuca soo socda uu saxiixi doono insha Allahu ta'ala markuu saa u saxiixana dee hoosha way dhaqan galeysaa qof walba uu rabo inuu gaari wado isagoona waddanka deganaansho ka haysan uu sameyn kara laakiin qaabkii toos maraya permitkiin uu qaato permitka uu qaato dhowr bilood sugo dhowrkii bilood markuu sugo kadib testiga uu qaato waxaa looga baahan yahay aqoonsi kale inuu la imaado ama passport Soomaali ah noqdo ama waddanku ka imaan noqoto aqoonsi kale oo markaas cadeynayo qofku yahay inuu yahay si ay u fariisto taxanki marka ay kala duwan tahay tan waxay taraysaa kaliya qofka inuu gaari wada karo dadana kula hadii maxaan gaari uga baahanay inaan wada hadaba shaqo ku tagi karin laakiin waxay sii fududeynaysaa intaad warqadda shaqada sugeyso oo case-kaaga sii wado inaad at least process-kii driver license si bilaabi karto marka hadda markaas shaqada hesho kana aad markaa haysato waa diyaar ku tahay waa tahay wasiir aad u mahadsan tahay ma sha Allah wax kala ku daran lahayd haday jiraan waa noo raacaysa waan dhowahay in badan meeshan waa meeshanadii waan imaanayaa mar walba in la soo xiriira qof walba u baahan caawimaad xagga shaqo ama xagga business yadiisa u baahan waan la soo xiriiri karaa aad baan u mahadsan tihiin adaan mudan daawadayaal intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaa aynu ku wareysanaynay wasiirka xigeenka wasaaradda shaqada iyo kobcinta dhaqaalaha ee Minnesota Cabdiwahaab Maxamed oo marti noogu ahaa barnaamijka runahantii xafiiskaasi uu hayo waxyaabo badan oo laga faa'iideysan karo ayaa jiraan resource baad ka helaysa at least oo maaragta waxyaabadu u baahan tahay lagugu xiri karo meel laga caawiyo haddii aad wax su'aal qabtid fadlan barta facebook ah haddii naga daawanaysid inoo soo dhig waana nala soo xiriiri kartaa Somali TV of Minnesota annagaan idinku xiriirna xafiiska sidoo kale websitekooda waxaan soo dhigaynaa facebook hadda naga daawanaysaan barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigu Cabdirsaaq Sheekh Mursal xagga farsamadana waa injineer Ismaaciil Muuse tan barnaamijkan bidlamid aad dib u hadal ku mid doonaan waxaan idinku tagaynaa sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh